kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan idinku soo gudbin doono madaxweynaha somalilan mudane axmed maxamed maxamuud siraanyo oo isagu labada gole ee guurjidaya wakiilada ka hor akhriyay khudbaddii sanadka ee dastuuriga ahayd barnaamijkii oo dhammaystiranna daawasho wanaagsan nabadgelyada nabadgelyadu waa halbowle waana waxa ugu qiimaha badan ee aynu haysano sanadkaa sanadkaa waxaynu noo soo maray waxaynu sanadkana waxaynu soo maray dhowr shaqaaqo oo ka kala nacay meelo kala duwan waxayna kala ahaayeen kawshaale ceel badaale ceelgaaro iyo goore iyo sema waxaa ogtihiin waa ogtihiin dhammaantood waxay xukuumaddu uga hawlgashay sidii ugu wanaagsanayd ee lagu xakamayn lahaa laguna baajin lahaa diigsii daata waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliintii odayadii waxgaradkii iyo culimmadii ka howlgalay waxaana howlgal nabadeed laga sameeyey murmud laascaanood ceergaabo gabiiley iyo dila dhammaantood waxay ku dhammaadeen isafgarad iyo jawi nabdoon waxaana ka hor qaaday howlaha adeegga nabadgelyada waxaan kor u qaaday howlaha adeegga nabadgelyada dhaqaalaha dhaqaaluhu waa lafdhabarta horumarka waxaana sanadka